أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daawarkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah banaan bax gilgilay magaalada muqdisho loogana soo horjeeday madaxweynaha hore ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo isla markaasina si weyn u ruuxay magaalada muqdisho banaan bax loogu soo horjeeday maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka dhacay magaalada muqdisho waxayna dalbadeen in uu xilka ka dago dadkii banaan baxayaasha ayaa sidaas yiri hadii uu ka jawaabi waayo waxa aan diidanahay ee ah muddo kororsi inaan madaxtooyada ugu gali doono kadibna lugta soo qaban doona ayay dadkaasi ku hanjabeen isla markaasina rag odayaal ah waaweyn ayaa hogaaminayay dadyo isku soo baxay ayaa ilaa galabta muqdisho ka dhigayay dibadbax xoogan oo looga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo qaar ka mid ah dadka isku soo baxa sameeyay ayaa waxaa laga dareemayay kooxda loo yaqaano barbaarta gaashaaman oo sita agabka ay u adeegsadaan isla markaasina ayagoo si nabdoon u banaanbaxayeen waxay ku qeylinayeen erayo ka dhan ah madaxweynihii xilkiisii ka dhammaaday iyagoo ku dhawaaqayay farmaajo ma rabno xilligii aad lahayd wuu dhammaaday ee fadlan na dhaaf wararka ayaa sheegaya in banaanbaxayaashaasi ay soo adeegsadeen ama soo abaabuleen musharaxiinta mucaaradka iyo dad ayaga iskood isku soo xilqaamay sidoo kale boorarka ay wateen ayaa waxaa ku qornay muqdisho dagaal dooni mayso madaxweyne farmaajo xilkaadii waa uu kaa dhammaaday fadla ina dhaaf muddo kororsi dooni mayno dhinaca kale midowga yurub oo digniin ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ururka midowga yurub ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan doorashada 2020-ka midowga yurub ayaa marka hore ka digay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka oo uu weli ka taagan yahay muran xooggan iyadoona lagu kala tagay wadahadalladii u dambeeyey ee ka socday dhuusamareeb joseph oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka midowga yurub ayaa ugu baaqay madaxda soomaalida inay heshiis rasmi ay ka gaaraan khilaafka ka jira dalka isaga oo tilmaamay haddii uu sii socdo inuu halis ku keeni karo xasiloonida soomaaliya wax kasta oo isbarbar socda ama qayb ka ah howlaha loo xil saaray hay-adda doorashooyinka oo aan ahayn farsamo ahaan waxaa loo qaadan doonaa dib u dhac xoog leh ayuu yidhi joseph sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya doorashooyinka inay xal u raadiyaan ismariwaaga u dhexeeya si loo qabto doorasho loo wada dhan yahay oo raalli la isaga yahay hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli beesha caalamka ay waddo dadaalkeeda ku aadan doorashada 2020-ka waxaana socdo qorsho la isugu keenayo madaxda dowladda kuwa dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda si looga wada hadlo doorashooyinka qaranka islamarkaasina dalka u xasilooni noqdo farmaajo ayaa ilaa iminka la hadlin bulshada soomaaliyeed asigoona weli ku sugan filla soomaaliya halka xukuumadda ay sheegtay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee sii joogi doona xilka inta laga helayo kii bedeli lahaa ama asiga uu soo laaban lahaa dhinaca kale khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka hiiraan iyo kan beledweyne oo xilkii laga qaaday muran xooggan ayaa ka taagan magaalada beledweyne waxaa soo baxay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayti cismaan iyo guddoomiyaha degmada beledweyne kaas oo maanta si weyn looga dareemayo magaalada beledweyne kadib markii xilkii laga qaaday guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha degmada beledweyne oo u jeediyey eedeyn ka mid ah in uu isbaaro dhigtay guddoomiyaha degmada beledweyne ayaa dhankiisa sheegay in uusan shaqo ka joojin karin guddoomiyaha gobolka isaga oo dhankiisa u jeediyey eedeyn kala duwan wararka la helaya ayaa sheegaya in khilaafka uu salka ku hayo xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha xaafadda beledweyne isla markaasina sidaasi khilaafka uu ku yimid si kastaba ha ahaatee beledweyne ayaa xaalad cakirin ay ka jirtaa tan iyo markii hirshabeelle loo doortay madaxweyne cali guudlaabe isla markaasina shacabka beledweyne aysan ogoleen in cali guudlaabe uu yimaado magaalada beledweyne fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya filla soomaaliya oo u hanjabta midowga musharaxiinta mucaaradka hadalkii ka soo yeeray isla markaasina afhayeenka ra-iisul wasaare roble ayaa afka soo furtay afhayeenka xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamed ibraahim macalimo oo u warramay laanta afka soomaaliga ee b b c da ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray musharaxiinta mucaaradka ee ahaa in aysan madaxweyne u aqoonsanayn mudane maxamed cabdillaahi farmaajo isla markaasina u yahay madaxweynihii hore soomaaliya macalimo ayaa waraysigiisa ku bilaabay in aysan sharciga ku qotomin hadallada ka soo yeeraya musharaxiinta mucaaradka wuxuuna ugu baaqay in aysan abuurin xaalado aan jirin isla markaasina qalqal siyaasadeed ay abuuraan sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu jiro xeer uu meel mariyey baarlamaanka oo sheegaya in hay-adaha dastuuriga ahi ay xilka sii hayaan ilaa kuwa kale laga soo doorto isla markaasina ay beddelaan markii hore soo jeedinta xubnaha mucaaradka ma ahan mid sharciga ku qodoma sababtoo ah waxaa la og yahay
إن خرار بارلوان أو جيرو أو هوري بارلوان كهد جوغا إيه طوانات أي أو أنسيحيين لبديسة تاسي أو آه إن بارلوان كهد جوغا وح بدلية أو كلية بارلوان كالصو دورتي هاي أداها كلا إيه دستوريغا إيه مدحضا أي كميد تاهاي والمد أيو يري مستر محمد إبراهيم معلمو أفايين كحكومة دا سوماليا ياسيدو كلا إن تاسي كسيدري إن مدحوينها إيو بارلوان كاي سي جوغيان إلا لغا بدليو inta madaxweynaha laga soo dooranayo ama inta baarlamaan cusub laga soo dooranayo waxa shaqeynaya baarlamaanka hadda jira ayuu mar kale sii yiri afhayeenku ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dawladda federaalka ay haatan wado dadaallo xoogan oo ku aadan sidii xal loogu gaari lahaa doorashooyinka isla markaasina ay dawladdu rajo weyn ka qabto in wada hadal lagu dhameeyo khilaafka doorashooyinka hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu soo kala tagay shirkii wada tashiga dhusamareeb oo loogu arinsanayay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2020-ka xaaladda dalka siyaasadeed ayaa cakiran isla markaasina midi ku taag ayay noqotay siyaasadda dalka dhinaca kale golaha ammaanka oo go'aanka gaaray xaaladda cakiran ee soomaaliya sidoo qorshuhu yahay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta kulan gaar ah ka yeelan doona xaaladda Soomaaliya maadaama ay idlaatay muddo xileedkii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadhigan oo ay dalbatay boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah shanta dowladood ee joogtada ah ayaa waxa go'aan looga gaaraya mowqifka qaramada midoobay ka qaadanayso arrimaha Soomaaliya gaar ahaan xaaladda kala guurka ah ee dalka ku jiro sidoo kale kulankani degdeg ah ayaa waxa lagu dejin doonaa qorshe siyaasadeed oo ku aadan jihaynta xaaladda Soomaaliya mar hadii ee filo Soomaaliya madaxweyne Farmaajo dalkii jiheen waayaan qaramada midoobay beesha caalamka ayaa jiheynaysa Soomaaliya dhinaca kale afhayeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay Steve ayaa sheegay inay wali u arkaan inay kulmi karaan madaxda Soomaaliyeed isla markaasina ay lagama maarmaan tahay in la helo heshiis siyaasadeed oo dhab ah wada hadalka dhammaan dhinacyada arintan khuseeyso waa lama huraan waana in la helo heshiis cad oo ballaaran oo ku saabsan halka loo socdo iyo dhabaha loo marayo London ayaa qorsheyneysa kalfadhi looga doodayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya oo ku taariikhaysan 22-ka Febraayo ka hor inta aanan la cusboonaysiin howlgalka midowga Afrika ee AMISOM oo ku beegan 28-ka Febraayo 2020-ka ayuu yiri Stephen Soomaaliya ayaa gashay marxalad aan hore loogu arag taas oo ah in muddo xileedkii dastuuriga ah ee madaxweynaha la doortay ay dhammaatay iyadoo aan weli heshiis siyaasadeed lagu ahayn hannaanka loogu gudbayo marxaladda adag ee iminka dalka ku jiro dhinaca kale xabad joojin la kala dhex dhigay maleeshiyaad dagaalamayay in muddo ahi kadib dadaallo isdaba joog ahay oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala iyo xildhibaan Odawaa ayaa ugu dambeyn odayaasha beelaha ku dagaalamaya deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ogolaadeen xabad joojin dhab ahay dadaallada nabadda wasiir ku-xigeenka waxaa ku wehelinaya xildhibaanna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi galmudug deegaanka Xanan Buure waxaa ku dagaalamay beelo walaalo ahi halkaas wadadaga mas-uuliyiinta ku baxay coladaasi ayaa dhinacyada ku qanciyay in ay saxiixaan xabad joojin si nabad loogu dabaalo deegaankaasi maadaama in muddo ay lagu dagaalamayo dad shacab oo aad u fara badanna halkaasi ay kala dileen si kastaba ha ahaatee tani waxay noqonaysaa guul ay ka gaareen xabad joojin halkaasi ka dhacdo maadaama ay ku guul daraysteen qoorqoor iyo tiimkiisa calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid